dareenkayga laba soo koobi karo waxa weeyaan xaflad qiimo badan oo qaali ah bay ahayd xaflad dhaqan bay ahayd xaflad nabadeed bay ahayd waxa goobta isugu yimid oo martiqaadkan sameeyay madax dhaqameedkii reer Soomaaliland oo dareemayay qiimaha iyo karaamada iyo sharafta uu leeyahay raage garaad Cabdiqani garaad Jaamac garaad Cali oo ku suntan Soomaaliland aabihii qiimo badan uu ku leeyahay history badan xambaarsan oo ahaa arkiifyadii garaad Cabdiqani ahaa oo la socday hawlo badan oo aabihii qabtay run ahaantii u yimid sida uu hadalkiisa ku sheegay inuu qayb weyn ka qaato nabadda gobolka Sool iyo mashquulada ka jirta ee colaadeed siduu damin lahaa dadka walaalahan ay suraacin lahaa waqtigeedii ayuu yimid qiimaheedii ayay leedahay sharafteedii ayay huwantahay baahideedii ayay qabtaa hawshaasi waxaan aaminsanahay waa in qaranku bug ahaan iyo magacaanba waa inuu ka qayb qaataa waa in la hareer joogsadaa waxa uu yidhi garaadku sida uu sheegay uma iman nasab uma iman lacag uma iman haddii inuu kale wax kasta oo kale oo laysa siiyo laakiin waxaan u imid inaan walaaleeyo oo aan ka shaqeeyo nabadda halka looga baahanyahay si aan u xidhi lahaa run ahaantii waxaan odhan karaa wuu buuxiyey boosishinkii aabihii waxaan leeyahay ilaahay kula qabto ilaahay ku garab galo waxa weeyaan qaranka reer Soomaaliland dhammaantii waa inuu hareer joogsadaa mid tijaara mid ganacsadaa mid madaxweyne madax qarana dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan ilaa heer madaxweyne waa in la hareer joogsadaa waa in wax lala qabtaa nabadda baahi bay Soomaaliland u qabtay madaxweynuhu in badan buu ku baaqay nabad Soomaaliland nabad bay doonaysay laakiin mushkiladda halkaa ka jirta run ahaantii waa waxayna lagu soo dhex tuuray oo qadar ilaahay keenay ah waxaan leeyahay ku canaanan maayo iyagana maanta wixii dhacay waa wax ilaahay keenay qadarkaa kuma canaanayo laakiin waxaan leeyahay caana daatayba dabadood la qabay waxaan leeyahay waan qaata nabadda nabad baynu sharaf ku leenahay nabad baynu qiimo ku leenahay nabad baynu wax ku nahay nabad baa idinkuna wax ku tihiin xildhibaan maanta jaamacadihii iyo horumarkii caasimadii gobolka Sool iyo halkii ay maraysay iyo dadku siday ahaayeen iyo bilicda ay lahaayeen iyo sharaftay lahaayeen maanta dadkii nooca ahaa qaxooti bay ka yihiin waxa weeye waxaan dareemayaa dhibta qaxoonti uu leeyahay iyo haddii ay bidin kale baahiyaha ka jira dadka geedka hoostiisa fadhiya ee aan wax laga harsado iyo wax roobka layskaga dhigaa midna haysan ee aan maanta haysan dhaqaale iyo waxay lafahooda caruurtooda u siiyaan ama ay ku noolaadaan ahayn baa badan oo kaymaha ku jira waxaan leeyahay war nabadda ayaa dadka iyo dalkaba u dana waxaan leeyahay dadka kaynta jooga waa inaad eegtaan noloshooda iyo qiimaha dadkiinu leeyihiin haddii mashquulad iyo dhiba ka sii shaqaysaan waxaa laga faa'iidaa waa dhimasho ma huruneyso oo isaga laftiisa u baahan cidda nabadda ku baaqda waa garaadku markii hore isaga colaadda ku baaqay waa loo baahan yahay laf walba lafta xigta ayaa lagu kabaa walaalkii weeye kani hadduu idhaa walaalo waxaan aad waday iyo hawshan maanta aad ku dhex jirtaa walaal dalkiina ma anfacayso dalkiina ma anfacayso dadku ma kala tegayaan ilaahay baa dadka nisbaday waa dad meel wada yaala waa dad wada nool gurina guriga ku xiga lagama qaadi karo dadkan dad kala tegaya maaha walaal dhibaatada iyo colaadda maanta aynu ku jirna hadduu leeyahay walaal nabad baa ka wanaagsan waa inuu garaad ku qabsoomaa waxaan aaminsanahay albaabkii uu ka soo geli karayay inuu walaalkii furay baan aaminsanahay oo uu soo geli karo marka Soomaaliland labadooda keebay garaadka guud ee dhibaato waa qoosanta waxa weeyaan garaad guud lagama hadlayo waxa laga hadlayaa maanta nabad waxaana garaada ninka nabadda ka shaqaynaya xildhibaan shalay toole waxaa la fashiliyey weeraro ismidaamid oo ka dhacay lascaanood arrimahaas waa arrimo ku cusub xaaladda lascaanood haddii ay sii socdaan saameyn teleg bay ku keeni karaa dagaal ka socda lascaanood iyo gobolka Sool wallaahi horeyna waynu u sheegnay maantana waynu sheegaynaa waxaynu leenahay mar hadday mashkuladi dhacdo oo ay dhibaato dhacdo nimankii ku soo gaban jiray awalba sidii aynu hore u sheegnay waa meelaha raadraaca u ah laba gebi dhexdood ama laba ummadood dhexdood ayay soo galaan nimanka khawaarijtii markaa qarxiya iyo waxyaala ismidaamin iyo wax la qarxiya haddaad aragto waa waxyaalaha ay dhaqanka iyagu leeyihiin waxaan leeyahay war idinkana idin ma anfacayaan annaganana ma anfacayaan in meel looga soo wada jeesadana waa muhiim waxaana leeyahay waxay ka faa'iidaysanayaan waa mushkiladda iyo dhibaatada halkaa ka jirta marka waxaan leeyahay in dhadheer ha lagu eego gaar ahaan inagu aynu ku eegno iyaguna dee waxa weeyaan niman iska rafaadsano waxba ma oga iyaga cidda dhex qaadaysa iyaga cid kasta oo maanta waxyeelo Soomaaliland u geysanaysa ama dadka fadhiya ee nabadda ku jira u geysanaysa ayaa iyaga wax taru ah waxaan leeyahay ka soo noqda baan leeyahay dalkiini dadkiinu soo noqda nabadda iyo walaalnimada iyo waxa la isku yahay ee ka ballaadhan aan weligeed gu'ayn
halaga shaqeeyo ha noqon ki gelinka hore dhintay gelinka dambe dushiisa lagu heshiyo macmiil si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4000 shilin oo u dhiganta 48 saacadood garaac 101 afargeys dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 42 saacadood kadib geli lambarkaaga kadib pinkaaga somtel waa shirkadda dadweynaha واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كل شيء بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كل شيء بنكرتها شن بات كل شيء بنكرتها شن يتون بات كل شيء بنكرتها لبات هم بات كل شيء بنكرتها